ayuu ahaa madaxweynihii lafdhuungasha ku noqday gumaystaha israaeil dalkee ayuu hogaamiyey maxaad ka ogtahay halkuu ka istaagay qadiyadda falastiin ganacsigii iyo dhaqaalihii uu la sameeyey ee dunidu la yaabtay waxaan ka hadlayaa mid ka mid ah haliyiyadii soo hogaamiyey dal ku yaal afrika waana masar madaxweynaha ka hadlaya en maanta warbixinteena aan kaga hadli doonana waa maxamed mursi inkasta uuna muddo dheer hogaamin dalkaas intii uu joogay waxa uu jeediyey hadallo saameyn weyyeeshay waxaana uu noqday hogaamiye mayar adag oo dhowr jeer ayuu sicad sheegay in gumaystaha israa-iil ay gumaad ku wadaan falastiin sidoo kale waxa uu lafdhuungasha ku noqday wadamada reer galbeedka waxaana uu jeediyay khudbade qaraadh oo ay dhibsadeen mar isagoo hadlaya wuxuu yihi haddii nina libaaxyada dalkiina si adadin cudin ayada cadagiina maxamed mursi waxa uu soo noqday madaxweynihii shanaad ee dalka maser soddonkii julaay laba kun laba iyo tobankii sidoo kale wuxuu xilka hayay intii udhexeysay kuytjul lkunsadey toban waxa uu ku dhashay dalka masar gobol ka mid a oo lshariya waxbarashadiisii intiiuu kuguda jiray ama uu badnaan waxa uu ku qaatay dalka masar kun sagaal bqol todobaatan iyo shantiayuu ka qalinjabiyey jaamacada qaahira wuxuuna ka diyaariyey culmiga injineernimada sidoo kale waxau qeybta b ka qaatay koonfurta california ee dalka mareykanka ficti hanaqaadkiisa waxa uu ku biiray oo uu xubin ka ahaa ururka ikhwaanul muslimiin oo dalka masar ka dhisnaa in ka badan sagaashan sannadood kacaankii masar ee labakun koob iyo toban kadib waxa uu kusoo caanbaxay siyaasada masar waxaa loo doortay xisbiga xoryadda iyo cadaalada iyo garabka siyaasada ee ikhwaanul muslimiin bishii abriil labakun iyo laba toankisanadkaas dabiyaqadiisii waxauu u istaagay masharaxi ikhwaanulmuslimiin kolkii ay xildhibaanada ugu badan dalkaas ka hereen ikhwaanulmuslimiin oo loo doortay madaxweynaha dalka masar laba kun laba iyo tobankii intuuu xilka haya wuxuu u noqday hogaamiye adag oo meel adag ka istaagay qadiyada falastiin maruu hadlayay waxauu yidhi si kastoo ay yahuuddu isu siiyaan dhulka aqza wallaahinan lahayn waahada uu jeediyey mid ka mid ah khudbadihiisii ugu saameynta badnaa ahayd intii xilku hayay maxamed mursi wuxuu soo dhaweystay oo marar kala duwan uula kulmay hogaamiyyaasha xamaas kuwaas oo uu ku tilmaamay haliiyaqaran falastiin gumaystuhu marar badan ayuu duqeeyey oouu dhibaato u geystay laakiin isaguo waxa uu ahaa ninka u gudban israa-il iyo xulafadiisa waxaana uu ku noqday laf dhuun gashay kacdoonkii dalkaas ka dhacay saddexdii julaai laba kun saddex iyo toban dalkaas kadib waxaa lagu tuuray mudaharaadya kadib waxaa dalkaas inqilaab kula wareegay ciidamada milatariga uo hoggaan uu ahaa cabdul fadaax siisi waxaa la rumaysan yahay in inqilaabkaas ay dabada ka riixayeen maraykanka iyo xulafadiisa intaas kadib c c waxa uu soo istaajiyay maxkamadda sare ee dalkaas dhowr jeer oo kala duwan waxaana lagu xukumay xukumo kala duwan allah u naxariistay maxamed mursy waxa uu ku dhintay laba kun sagaal iyo tobankii maxkamad ku taalla dalka masar isagoo jira da-da sideed iyo lixdan sano lama hubo in xaqii rabbi u yimiday iyo in ay dileen ssi iyo xulafadiisa